وصحنما حدا تاريخ دوناكو باقان تهي لحي لواتنك بيشة فبرايو ساند اللابوكم سيدة حي لواتنك كسو دواد ورك صحنما اي شبكة سيرت ميديا سيرت ميديا سيرت ميديا سيرت ميديا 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 حسبiga himilo qaran ee uu hoggaaminayay madaxweynaha hore ee Soomaaliya Mudan Sharif Sheikh Ahmed ayaa isniintii la soo dhaafay si xoogan uga horimid dhaqdhaqaaqa muddo kororsiyada isuuban ee ka socda dalka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya waxa ka socda abaabul iyo mooshin ay wadaan xildhibaanada qaar kaas oo ay ku doonayaan in muddada xilhanta labada aqal looga dhigo 5 sano hadda muddada xilhanta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waa 4 sano sidoo kale magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxa dhawaan 1 sano loogu ansixiyay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Axiis Xasan Maxamed Lafta Gareen inkastoo ay midda federaalka ka adag tahay oo ay u baahan tahay in la helo 3 meelood laba ka mid ah labada aqal si loo beddelo qodob dastuuriga عدنا شريف شيخ أحمد يحسبكي سوحا يكوتي المامي كالسوني درهي ستا مدحدة لدورتي مركا لقرية وسعيد عبد الله الداني دمان مدحدة مامو القوالي تدا عيا إيقونا سما يستمدو كورورسي هل سناء تاسو حسبك السيوين ودي دي إساقو أنك لقادين وحا يكو باقين إن مدحدة يكو شقيان مدد إيه هستان دستور كان إلاليان وحا أنسور توبي كرين أيانو كوتي المامين إن قف حفيز كدورشة يوليب سندل إسلي يقانو كويمين in isaga gacantiisa ku beddesho muddo uu fadhinayo kursiga qorshooyinkan socda ayuu xisbiga himilo qaran ku tilmaamay kuwa abuuri kara xasilooni darada siyaasadeed iyo qalalaaso horle sidoo kale na wiiqi kara dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada heshiiskii dhawaan ka dhacay magaalada Baydhabo ee uu garwadeenka ka ahaa horjooga Xasan Sheekh Maxamuud ayuu xisbiga himilo qaran ee Shariif ku hoggaamiyay waxa uu ku tilmaamay mid loogu gogol xaaray muddo kororsi heer federaal ah qoraal adag oo xisbiga himilo qaran soo saaray ayaa si weyn loogu diiday talaabada dastuur jabinta iyadoo la xasuustay wixii doorashadii ugu dambeysay ka dhacay dalka kadib markii madaxweyne farmaajo 2 sano oo uu baarlamaanka u kordhiyay laga diiday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed in xisbigiisa sidaan u hadlo waxa ay ka dhigan tahay in duurtaba isaga uu qaato hoggaaminta mucaaradka iyo weliba dhinaca kale inay ku xidhiidhsan tahay qolada qura ee si cad u diiday in dastuurka la jabiyo waxay ka soo baxeen xindaafka mucaaradka hursan waxa ayna beri heli karaan wada ay wax badan ku diidaan dadkuna ay ugu garaabaan xubnaha mucaaradkii ka soo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu horkacayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa haatan bilaabay qorshayaal isaga difaacayaan culaysyada uga imaan kara dhanka hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waxaana haatan xubnaha mucaaradka ay bilaabeen in ciidamada ilaalada uu ay soo kordhiyaan oo tiro badan ay ciidamadaasi ku soo kordhiyaan iyagoona ka cabsi qaba weeraro uga imaada dhanka Mahad Maxamed Salaad oo ah agaasimaha hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed kaasi oo ka soo horjeeda إن معارض علوصة يلتا دولة مدحويني حسن شيخ محمود حبناها معارض كو مالميه يقود بيه كل ما حساسي يقولها مقلد مقدشي عاصمة الصومالية أياها تنوحا صوف الصاري عبسيحو قنو غايماني سردنك الدولة حسن شيخ محمود إذا مبادن أو كسو قن جيدة دقال كايا لشيغ ياني ساقصو بحين إسلام مركاني كسو غلغول يان مقرد مقدشي عاصمة الصومالية سيأي ويلالي يان مان كحبناها معارك كوا دولد مدحويني حسن شيغ محمو وحال الشيغ ياني حبناها نكسو رحمو غندون عبد الرحمن عبد الشكور والسامي ويساقنا هاتن غيبكا دولد مدحويني حسن شيغ محمود سلام مركانا ارقيق قار كاريماه بني عدن نمدا دولد مدحويني حسن شيخ محمود الرين تانيا يا لو سببية دولد حسن شيخ محمودين ودقور شيالي كدونو يسيني عوليس عوغان كسارتو حبناها معارض كعصوبة يلان يساد دولد شيخ شريف شيخ احمد واه قدوميا حبناها معارض كدوان مغلاد مقدشة وقرد واقي دونا مدشا عصوب هيا ها تن وحال الشيغ يانو كوغ عان سيري باغ وغي مادي دانك مدحويني حسن الشيغ محمود يصيدو كلاقا سيما يادن نبسو قدي سردون كغرن كاس سوماليد مهد محمد سلاد حسن شيخ محمود يا عزومات في الصومالية وقسم يا شيخ شريف شيخ أحمد بلسم دحويني هوري دولدي كوميلقار كايد شيخ شريف شيخ أحمد يا قبي هم بيسكدي ذي عزومات وقتي ما ذي دانك مدحويني حسن شيخ محمود عزومات سي ايانا للشيخ يا ان لو قدن لها سيدي شيخ شريف لو قعصن لها انو كباق صدح ابنها معارض كو قيبتا كيهاي يا الله وكو ذا مقلد مقدشي عاصمة الصومالية شيخ شريف شيخ أحمد ايا كور قلي حسن شيخ محمود ان ايسان رالي كان نقون دونين ان اي دولة دي سوسة ميساتهم ودكوردين تاسي او فرماتشو اي كدي ذين حبناها معارض كي قيبتا وكاها حسن شيخ محمود بلسيها تن حسن شيخ محمود وحي لقدي ذا مدحوين محمد عبد الله فرماتشو اساقو دون يينو سميستو شيخ شريف شيخ أحمد أياه ديد مدي سوحي كنتي إن حسن شيخ محمودي مهد صلاذي كتشتان إن عليس بدني ساران حبناها معارضك الدولد حسن شيخ محمود أيالانيسو إسو لمر كان
laga hortago in dawladdu ay yeelato xubnaha halisku ah oo soo bandhiga ceebaheeda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaana haatan wada dadaalay ku doonayaan maalmaha soo socda in mandate-ka dawladda ay ku kordhiyaan, taasi oo caqabad weyn dhalin karta maadaama mucaaradka cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha ugu weyn ay haatan ka hortagayaan ay qayb ka tahay arrintaasi. Wixii war ku soo kordha qorshayaasha ka soconaya Muqdisho iska soo horjeeda ee fillada iyo xubnaha mucaaradka ay wadaan waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe hadduu Allah awoodda leh u raalli ka noqdo oo daawadayaal. Markan haddii aynu eegno xogo hoosoo yeeshay warbaahinta Sirta Media ayaa sheegayay in caybtii ugu xooganeed abid ay wajahayso xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kadib markii xukuumadda dhexdeeda isku khilaaftay mashaariicda dalka laga fulinayo ay xukuumaddu gacanta ku hayso. Xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lagu dhaliilo inay ka gaabisay howlaha horyaalla oo ay noqotay xukuumaddii ugu liidatay abid ee soo marta dalkan ayaa haatan waxaa muuqanaya markii laga soo togo eedaha loo jeedinayo in xukuumaddu dhexdeeda fashil xooggan uu ka jiro oo khilaafaad midkii ugu xooganaa abid wasaaradaha qaar uu ka dhex jiro maadaama mashaariicda dalka laga fulinayo isku haystaan wasaaradaha qaar, taasi oo uu xal u waayey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku mashquulsan arrimo u gaar ah oo haatan u muuqanaya mid daniisa shaqsiga xoogga saarayo xal u waaya arrintani. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa la horgeynaya sharciyo isku haystaan wasaaradaha qaar, taasi oo keentay in uu si qasab ku meelmariyo guddoomiye Abshiro. Xubnaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana haatan waxaa la sheegayaa in culays xooggan uga imaaday dhanka Xasan Sheekh Maxamuud maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu ka warhelay ceebta haatan xukuumadda ay wajahayso iyo sida ay wax uga qaban laadahay howlaha haatan horyaalla. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegayaa in halis ay ku jirto shaqadiisa, isla markaana ay macquul tahay in isbeddel degdeg uu ku sameeyo Xamse Cabdi Barre golihiisa wasiirada inta aan isaga la bedelin oo aan jagada laga wareejin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa godoon cusub ku soo rogtay deegaanada galmudug ay ka joogaan kooxda Al-Shabaab. Godoonkan ayaana halis geliya nolosha kumanaan qoys oo degan dhulka ay weli shabaab ka joogaan galmudug. Xildhibaanada golaha shacabka ku matala qaar ka mid ah meelaha dega bariga gobolka Galgaduud ayaa soo saaray qeyladhaan ay uga cabanayaan cunaqabateynta dowladda ay saartay dadkooda. Cunaqabateyntan ayaa la sheegay inay saamisay dhammaan dadka ku nool degmooyinka Ceelbuur, Ceeldheer, Galhareeri, Ceelgaras ilaa Xarardheere oo qaar laga xoreeyey kooxda, qaarna weli ay joogaan. Maamulka Galmudug ayaa dowladda dhexe la qaba qorshaha ah in deegaanada Al-Shabaab joogaan aysan u gudbin wax sahay ah sida raashinka, shidaalka, maciishada kale iyo guud ahaan wax gaadiida.